waxa maalinta barita la filaya in uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah maamulka koonfur galbeed ee Baydhabo shirka amniga qaranka Soomaaliya wariyasha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah koonfur galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay sameeyeen shaqo joojin muddo hal toddobaad ah waa kuwan qaar kamid ah wariyasha oo ka cabanaya Jir Dil maanta looga geystay madaxtooyada maamulka koonfur galbeed ee Baydhabo ismalaha saacadan halkan ay isugu iman doonaan mid walba wuxuu saaki ku soo galay shaqo waliba lagu casuumay lagu soo wargeliyay sidii wanaagsanayd ee loo soo wargeliyay laakiin shaqadoodii maysan u gudanin taas marka waxa ay ku tusaysaa kala war qaadasho la'aanta ka jirta maamul goboleedka koonfur galbeed ee ku aadan dhinaca warfaafinta iyo protokolka madaxtooyada si sharaf leh ka ballaaw tiso dhawaynta wariyalka airportka saacado badan ka soo wanaayeen nasiib wanaag xilliyada degaan madaxda tixgelin badan ma helaan wariyala dhibaato la deersiyay intii soo dhawaynta dareerti walna min aragaana hooyo wadeen wariy walba namay ba wadeey bajkum bajkum may badeen hay shakhsiga ama wariyaha intii hoolis ata to dawladda loogta waana wariyash oo ku hol galaw shirkum bisilin suubi waxa maanta kor istaagay ciidanka dawladda federaalka gaar ahaan kuwa ilaalada ka madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa koonfur galbeed gaar ahaan sarkaal ka tirsan nabad sugida ayaa dhibaatooyin ba'an u geystay saxfiyiinta sawir qaade Sid Cali Muuse Maxamed ayuu gacan u qaaday wuxuu u diiday kor istaagay hoolkii ay u galay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kasoo degay Elboorka Shaati Gudud International Airport ee magaalada Baydhabo Xudiin Xasan Xusni gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NOSAID oo arintaasii ka hadlayna waxa uu yiri in positionki ama meeshi lagu talagalay inay istaagaan oo qolada madaxtooyada aan kala shaqeynaynay in haddana lagu ixtiraami waayay oo muqaalo sax ah wariyashi inay qabsadaan xitaa loo diiday kadib soo dhawaynti markii madaxtooyada la yimidna arintu waxay isu bedeshay in feer iyo laad iyo bastoolad in dadka madax loogu qaraaco marka wixii meesha ka dhacayna cid ka qarsaneed ma jirin wixii mas'uuliyiin ahaa iyo wixii wariyaal ahaa iyo wixii ciidan ahaa iyo wixii kor ka yimidba wax loo wada jeeday ahaayeen in heer saraakiishina bisugidii madaxtooyada bastoolad wariyaashi ay la soo baxaan oo laga qabqabto taliyaashii madaxtooyada in feer iyo laad wariyaashi ay la dhacaan in laga celceliyo in wax naga dhageysan waayaan in dulqaadka aan ku shaqeynaynay iyo dhabar adeeg wariyaashi ay soo sameeyeen la arki waayo aad baan ugu xunnahay ka saxafiyiin koonfur galbeed ahaan waan cambaareynayna saxafiyiinta ka howlgala deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaa inta badan waxa ay ka cabanayaan in ay ciidamada ka howlgala madaxtooyada ay u geystaan Jir Dil kala duwan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo